بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل وناكسن كسر دوا هذا مركلة هي برنامج كيني دبكاد الغيبتن. وحين نكجاد لدونا ما إنه كويجي دونا أو عن كفر عن غين دونا طبعا جوان ككسر بحاي جلاء عن راه ذم ميدو جافريكا يعني كدي دين إريسكي أم إريسكي ورئيس الوزراء الصومالية مدن محمد حسين روبلي ودن ككيري إرجعي جارك هاي ميدو جافريكا وقبل سنة هولجلك أميسوم فرانسيسكو مديرا ayay meegi doonaa warqada ka soo baxday ee midowga afrika ay ku diideen arintaas isla markaasina ay ku taageereen warqadii ka soo baxday dhinaca xafiiska madaxweynaha Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo ay ku sheegeen ama uu ku sheegay in maaragtay ay khald tahay warqada uu soo saaray ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble uu ku raacdeeyay ergaygaasi afrika u joogay ee wadanka Soomaaliya arintaas ayaynu falanqayn doonaa hadaba halka markay xaaladu maraysay ee midowga afrika ay diideen amarkii ama go'aankii ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ay taageereen kii ka soo baxay xafiiska maxamed abdullahi farmaajo maxaa talaabo oo haatan u furan Soomaaliya madayra oo markaas aan ogeyn inuu ka maqnaa gudaha Soomaaliya oo ku sugan yahay magaalada Nairobi-na ma ku laaban doona gudaha Soomaaliya arimaasi ayay noogi doona waxa ay la jooga saaxiibka jaamac galab jaan soo dhaw Ramadaan kariim ma sha Allah way midowga afrika way diideen arintii roble oo wadanka kaga raadeeyay Francisco Madeira waxayna yiraahdeen waxaanu taageersanahay maxay abdullahi farmaajo warqada uu maarid ku diiday arintaasi anagana waa ku qanacsanahay madeira shaqada uu Soomaaliya nooga hayo oo maba bedeli doono sanadaha soo socda xataa halka markay taagantahay maxay xuseen roble oo horey u ahaa ninkii raadeeyay ninkan maxaa u furan isagoo talaabaad بسم الله الرحمن الرحيم والسلام يا غودهان بومد الصوماليات ميل كاستا جوغان بوخان لي السلام الله عليكم ان صوماليا او هرتا وا دل حر اويان مدح بنان حريتيسه لخدن كي قاتاي هيا ان كوخ مافيا اه او ايغو واخ سو شيغاي او ايغو واخ كلا غوسانينا مخان كو يرهداي تو وخبا لا ييرمي او ما ارتي هاول او تالا اريمها صوماليا ميشن صوماليا اني عاويان oo dawladnimada Soomaaliya ee dhismaysa ay ka maareeytay dhinaca amniga iyo siyaasada ay ka taageeraan boqorsho waa hadii intii wax ka baxsan ay leeyimaadaan way iska tagayaan Amisom iyo maxaan ku ilaahday to waxan midowga Afrika aad ku sheegaysay dhamaantoodba way baxayaan wax baahi ah loo qabo haba yaraatee ma jirto way iska tagay di iyagu ay doorkii ay lahayeen ay ku qaaday maareeytay ku eka ay ku ekaan waayaan hadana suu isagu u yimid ciidan ka misoom xariga ku jiraan suukeyin kan hadda in madeira miyey laha suu u yimid muddo hadda 7 sano ku dhawaada uu jooga oo ergay yahay Soomaaliga garan waxa misoom ay qabatay haba yaraatee 7 sano ka hor dhulki laga saaray in nimankan la dagaalamo yey dib ugu soo noqdeen ciidan ka misoomna hal talaabo ah inay qof jiiraan mooyaane gaari koodo array in qof xamar ku dhex jiiray mooyaane waxba yaraatay qabteen ma jirto siyaasi daraadeed waa laga marmaaba waa inay baxaan ciidanka Amisom ka jooga Soomaaliya waa dal xor ah oo madax banaan hadii iyagu marka ay nidaamkii dawliga ahaa ee Soomaaliya ay ka hor yimaadeen oo iyaga iyo farmaajo waxay isku shushubteen oo isku sheegayaan ay maaratay ku shaqeeyay farmaajo madaxweynaha Soomaaliya ma Soomaaliga madaxweynaha Soomaaliya aniga ah adiga jaamac soo garan hadii nin walba hadii maashi nin madaxweyne ahayn oo dalkii madaxweyne ka ahayn oo aan sharciyan haysanin sharciyadii haysanin barnaamijka dabkaad albaad madaxweynaha Soomaaliya sharci baan ka hadlaynaa hadii Soomaaliya dastuur bay leedahay dastuurki wali ninkana ku fadhiya Soomaa ma tan buule qof walba duu iska fadhiya Xasan Sheekh ma tageen Sharif ma tageen hadii qof iska joogi karo oo madaxweyne iska wax xil ah uu haya male halkiis uu joogaya waka haduu joogo oo wiilada xil wareejin ma sugeeyaan wakaasa dalku xukuumad adigu waxa aad ka dhacay Cabdi Abdishakuur mucaaradku waa fadheer baan waxa sheegay inaan ana kulehba waxba igama gelin kaase ana kulehba maxamed abdullahi farmaajo malaha wax awood ah oo dastuuriyan u leeyahay ma jiro ee meesha waxa weeyaan xoog buu ku haystaa ciidan milishiyaadka iyo waxan isagu isku duuday yaa maaragtay yaa waxay u noqdeen cudud iyo awood ama sanadna aad leedahay ha baxaan cidda waxan ka weeyay waa inay baxaan kuwan aad leedahay farmaajo isku duuday Soomaa ma hadii cidba yeyna kala wareegin
فيري إن ذلك حرية ديسة يوم رح بناني ديسة لوحد جدبو أو سدي للدون على جيله أيه وح والبكدرن سماري هديس دينيس يهديس دينيسو إيه ده أطلع لكن وأنا الشرف كذا يحرية دي هذا إلى سطه سماري كرا أو إن ما حنقول يا لالوش قادنا يا أو ما فيها أو برعة أو الأجي هاي أو een madaxdi Soomaaliyeed caayaya oo ku qaraha lagu dilayna le baga lagu dilay le oo le maxaa ku dhaw oo waa chief campaigner ka maxaa Abdullahi Farmaajo maaha ergiga Soomaaliya ee midowga Afrika maaha midowga Afrika waa inay ergay soo magacowdaan muhiimadu waa inta wixii chief campaignerna de Farmaajo haddu magacowdo waa sax way hadda markaan feerino Maxamed Hussein Roble oo ahaa ninkan eriyay ama ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo ninkan raacdeeyay midowga Afrika haday diideen in ninkii uu ay bedelaan oo amarkii ka soo baxay dawladda Soomaaliya gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha ay diideen maxaa talaabo nooc ah u furanada maxay Hussein Roble iyo ra'iisul wasaaraha deemaa way iska diideen mooyaane ma tagi karo Soomaaliya bedel yah ma tagi karo haduu tagana oo ayba noqoto inuu xalana galo waxaan ku sumcad xumay ku tahay midowga Afrika in min tuuga ay ku xajinayaan maxaan ku yiraahdaayto la shaqeynta maxaan ku yiraahdaayto koox kamid ka waxa Soomaaliya isku haya Soomaaliya dawlad mideysan ma laha oo meel ka soo wadajeeda waxa aad arkaysaa ee labada dhinac warqadaha u kala wadaata Soomaaliya garan haday marka qayb kamid taageerayaan de qaybti kalena ma aqbalayso meeshu ka shaqeyn laha iyo cidii uu la shaqeyn laha iyo wixii uu qaban laha isagay u taala ciidamadiisana looma baahna xamarna dib ugu noqon umayo haduu xamar ku noqdana airport-ka ma dhaafayo halkaas uu joogaya Soomaali garan weena tuug mafia oo ay tahay in la xisaabto maxkamad la soo taago ra'iisul wasaaraha dariiq nooca u furan ma waxa u furan u celiyo su'aashayda fiiri ra'iisul wasaaraha de waxa u furan inuu mar kale yiraahdo lama shaqeynayno isagaana xukuumadda xilgaarsiinta ah kan wasiirka arrimaha dibadda ana uu caayiriyo wasiirka arrimaha dibadda kan wasiirka arrimaha dibadda kan gudda sabab de kaasa ka shaqeeyso ma kaasa ninka soo celiyo yiri warqad uu farmaajo soo soo xukuumadda khayr kamid ma Roble Roble waa kamid laakiin hadii wuxuu taageersan yahay farmaajo Soomaa waxaan farmaajo yahay haa iyagii waa wixii kala ahmo markii isaga aan ciidiyada isaga de isaga soo celi feen meeshan farmaajo egg farmaajo waxba kama aha meeshan arif iyo baqtoona kama aha ee midowga Afrika aad u haysto Soomaaliya markii laga yimaado ninkan aad u midowga Afrika haa ee kaada hadii haa Soomaaliya wax laga dhaxlaynayaa midowga Afrika wax laga ma dhaxlaynayaa oo baashi caalamka kale Muqdisho joogta xalana joogta waa haysto oo iyagu meesh ku hayaan ka oo ciidankii qaranka Soomaaliyeed uu isagu mas'uul ka yahay oo haysto adigu ninkan xaqad u yeesay saawoodiisa ma haajin ka hadlay ma sharci baan ku hadlayaa anigu dalka Soomaaliya sharci buu leeyahay yaa ku dhaqan ma roob la sharci ku dhaqan ma ya roob la ku dhaqmay ma ba dhihin baanu laakiin sharciga waa hoggaamiye kooxeed xoog leh ya farmaajo waa hoggaamiye kooxeed ee ma aha madaxweyne roob la soo galay hoggaamiye waa hoggaamiye kooxeed kaleysna walaba hoggaamiye kooxeed laakiin kan sharciyad buu maaya kan sharciyad buu haystaa baarlamaanka Soomaaliya ee dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyada oo la wada arko hor shantii bishii may in ahayd baan filayaa ayaa lagu wareejiyay awoodi dalka amnigi iyo maxaan ku yiraahdaa ito iyo doorashadii iyo doorashadii waa tan konfakan balaata ay diide ma ayo duuban bay taalaa dad adiga ka maqan tahay iyo duuban yey taalaa ee waxa hadda ma aragtay anigu aan u dhiibayo ma aha isagu kanu sharciyadaas uu haystaa kana maalinkaas uu daaqada ka baxay taymkiisina wuu dhamaaday ma salaam marka muhiimadu waxa ay tahay ergeygan midowga Afrika ee la ordayso waxa weeyaan meeshu ka shaqeyn lahaa baa rabaa kama shaqeynayo Soomaaliya way Buurlaan buuna ka shaqeynayn Jubaland buuna ka shaqeynayn Xamar buuna ka shaqeynayn Baydhabo iyo haduu ka shaqeynayo Jawhar iyo maxaan ku ilaahdaa ito iyo meeshii lahaa dhusa mareeb iyana waa arkayna waa sax laakiin waxaan ku hubaa inaanu ka shaqeynaynin Soomaaliya kuwan hadda la waan soo celinayna inay mafia budcada oo maxaan ku ilaahdaa ito burburinta iyo kala dirka Soomaaliya kaalinta ugu weyn ka qaadanaya inay yihiin yey noo sheegeen amisoomna waa in xukuumadda Soomaaliya waa inay ka gaadhaa go'aan oo ay ka baxaan dalka sideedaba ma laguma kala soonaan karo amisoomba lagu kala soonaan karinba dalka Soomaaliyana waa dal xor oo madax banaan oo jamhuuriyadda Soomaaliya la yiraahdo ee federaalka marka ma aha
عدو انتي سوكا كاشده شاتي كوسو غشده مقع كولا سو بحي او ماشا كوسو فريستي او دادكي كلا قايبين ايو دادكي كلا وضا سياسيين تي سومالي قارن تاقير يا قارن ان لاشا قاين ايا وحلا اقبالي كرماه وين دالكا كبحان مهم دو انتا اهدو ماسا دو اسوكو بينا رئيس الوزاري هي وحو شر ما انت كلا غاتي الاد الزوم كماركي قوانك سو بحي كدب ميدوغو مشرحين تا سوماليا شريف ايو اي كمديين راقي كلا ووينا هوري يوم هبين هوري وحيصوصارين ماركتي وحلي دادو سودوين غوان كيسي كلن كان ماتو لقات رئيس الوزراء ما لورن كرا واوبشن كيسا لباد وارنت كا غورتي تما ماشي انو ودا ولا اسكا لي ويان قابك او غورتي سومالي دال مدح بنان ويان كو رئيس الوزراء هنا حكومه دول وحيني دالك مدح بنان حكومه سوكاني كراما اي كادي مدح وينا وقتي سي و دمادي دي وا مافيا ودا شقيسانيسا كوخ غروب مافيا مديو غنا افريكان لوو شيغيا وا مافيا وا برعد عادي وي marka niki burcada la shaqeysanaya dalka Soomaaliya ma matelayo ha soo celiyo haddu marku soo celiyana filna Soomaaliya ha geysto laakiin option kale labaadi waxa weyn in mudaharaad la isugu yimaado lagu muujiyo taageerada xukuumadda iyo raisul wasaaraha iyo burcadnimada iyo tuugan guud ahaan dalka Soomaaliya waa in laga mudaharaado damaan dalka Soomaaliya soo u dhayay waa in laga mudaharaado waa in la yiraahdo midowga Afrika ha naga baxo maxa amisoomtooda amisoom dalkan wax ay ka haysan male inay waardiyeen madaxda iyo qorshuhu ahaa madaxdi ay waardiyeen waxa way laaluush qaadashay bilaabeen sawagara marka koox mafia ah oo macaloshadu shaqeystayaal meesha keensaday iyaga iyo caloshadu shaqeystayaashoodu ha guuraan looma baahna hadda maxaa talada marka ha guuraan taladu muhiimadu waxa way koox shacabka Soomaaliyeed inay dareenkooda muujiyaan inay midnimo ku wajahaan kooxahan midowga Afrika lagu sheegay dalka iyo dalka Soomaaliya kala qaybinaya ninki farmaajo la socda isaga u taalaan shacabka Soomaaliyeed baan ka hadlaya farmaajo way yeelan kara yaa haadi ma shacab Soomaaliyeed farmaajo taayirsan hadduu jiro waa la arki Soomaan garan laakiin shacabka Soomaaliyeed ma aha farmaajo iyo rooble umada Soomaaliyeed waa inay madax banaanideeda xurriyadeeda iyo dawladnimadeeda iyadu inay ilaashato weeyo cid kale oo ilaalinaysa ma jirto wixii inta ka soo haara midowga Afrika dad maqasho waa dulaaliin Soomaan garan waa mafia waa burcad waa kuwa maxaan ku jiraalaayto doonaya labada qof ee Soomaaliga dhexdooda inay ka macaashaan intii ay macaashi kareen way soo macaasheen iyaga iyo marka ciidankooda iyo dilaaliintani intaas oo sanay joogaane waxay dalka Soomaaliyeed ku soo kordhiyeen waa soo kobeyna waxa la leeyahay hadda warqadan midowga Afrika ee sabay ka timid oo Muuse Faki Maxamed uu ka soo diray xarunta midowga Afrika ee sabay dadka qaar waxay leeyihiin ama ay soo qorayaan ama ay baahinayaan in warqadan uu Abi Axmed ka dambeeyay inay midowga Afrika sidaa u dhigaan arintaa ka war tayalka Abi Fiiri Faki iyo Abi waa isku mid labadooda burburka Soomaaliya iyo rabaan ma rabaan dowladnimada Soomaaliya Soomaaliya arnimo Soomaaliya xog badan bay rabaan baa ka yaa Abi baa rabaa miya sa een abi waxaan leenahay wakaasa faqina Soomaaliya dawladteedu hor raba aqligaasi waxa weeye waa aqliga een daanyarada weey aad baad maasada su'aasha goriilaha maarek su'aasha ugu dambeysa jaamacu aqli goriili meesha yaalla waxa ku dhahan afrikaan baa waxay rabaan awoodi Soomaaliya inay soo noqoto kuwa saa u fakaraya waa aqliga goriilaha ku jira way su'aasha ugu dambeysa waxaan ku diinaya marka la fiiriyo horey Soomaaliya waxaa looga raacdeeyay nin la yiraahdo Nicholas Haysen oo markaasi qaramada midoobay iyo Manono ma yamoto waqtiga aad uga dhamaan Manono baan ku eedey kii ka dambeeyay maxaa ku xigeen kankii ku xigeey ha mid kale waa jiray oo kan ku xigeey hadda Francisca uu ka hooseeyay labadaan nin baa horey loo raacdeeyay labadaan nin kan ku xigeenkayga ba dhaaf Nicholas Haysen
دولد الصومالية وحدو استعمالشنا مارتي برسانة ننقرادة برسانة ننقرادة بالك اللي دادو نيك اللي دادو فرانسيسكو مديرانا سجن السودو كله الله استعماله محيكو كل دوين مد اوتوماتيك بو بحي منه هي ما وحبكو بكل دوين غير ما بدو بحي شوان ايسا فيري ارجي هداد مقشو لو ممرو شروع للو ممرو محانكو الى هدايتو سفيركا اوكالي مركز سفير الاري هيو ارجي غير نتعف بحكو في لمبا سيرك بيروها دو إلى هذا النوع بحدلك مسكتي إرجي معها السفير سفير دلبو مسؤول كيها إرجي نو مسؤول كيها هي أما أورور أما مارتة بحنا ميلو أفريقيا وأورور سماها دلو كيها هي وكيل مشرته بوح وقبل بوح يعني شو قصتيس يبحستيسو وح معناه هبيراتي أو كفر إذا حداد ما قش إرجي ما أي تيران كان لكن سياسة الصومالية سياسة الصومالية ملحوينا كعبة شارك يسقى بحية وده كان سيا حويان إم سرنا هذا الصومالي وهو يكسر صدى وانتي دعوين دعوين ده حلا نيجي ماشى والوها يا نيجي ماشى والوها يا مركا عايزين تيسونا ما صارنا قنايسو لكن وإن مدوقة أفريقيا لا توصل الصومالية إن هي تهدى الملح بنان أو أنا كح يوم محام كده هذا دل لي إن أنا يوقف دبنان إنن oo faqina wuxuu rabo u sakeenaynin farmaajana wuxuu rabo u sadahaynin roobna siduu rabo u sayeelaynin dal dadka iyo shacabku ay leeyihiin inuu yahay oo iyaga rabitaankooda lagu soconayo aad badmaasantahay jamacgalada uu ka saantay ku soo gabagabeeyay qodobkan tan iyo qodobkan nabadgelyo